xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka wadani Nuruddin Diine oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga soo horjeestay la wareegista ay dowladda Soomaaliya la wareegtay maamulka hawada sare isagoo dowladda Soomaaliland ee uu garwadeen ka yahay mudane Muuse Biix Cabdiraxmaan ku tilmaamay mid ku fashilantay maamulida hawada sare isagoo arrintaasi ka hadlayayna waxa daladiisi ka mid ahaa aan aad iyo aad halkan uga salaamaynaa guud ahaan saxaafadda Soomaaliland oo markasta in u diyaar ah inay garabkooda istaagaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kana warbixiyaan ama soo tabiyaan xaalad kasta oo Soomaaliland gudaheeda ka soo cusbanaatay runtii aan waxaan u oran karaa saxaafadu waa qolada kaliya imika qarannimada ilaaliya ama gaarka haya in haddeen uu soo noqono in mowduucan saaka waxaad moodaa toddobadii sanadood ee hore ee uu talinayay in xisbigan kulmiye madaxweynaha uu ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo muddadan imika uu joogo in madaxweyne Muuse Biix ee bilaha uun ah waxaad moodaa in qarannimadii Soomaaliland ay ku soo urtay wax ka sokeeyaba xuduudaha Soomaaliland waxaad moodaa in dowladnimadii ay haba yaraatay ee dhaafi weyday burca iyo in Hargeysa waxyaabaha cajiibka ah een sheegi karno waxa ka mid ah siyaasadii arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo ku soo ururtay Imaaraadka iyo DP World waxaas iyadoo ay ahayd inay ka shaqeyso sidii dalkani u heli lahaa in aqoonsi caalami ah xisbiga wadani wuxuu marar badan sheegay in badanna uu ku celiyay sir iyo caadbana uu u sheegay in qayb ka mid ah xuduudaheenni oo ah hawadii Soomaaliland ay qaadatay dowladan taagta daran kaaraha lagu ilaaliyo ee xamar ka dhisan ee Soomaaliya waxa dhacay activity badan oo soo bilaabmay ilaa 2016 kuwaasoo dhammaantood in khuseeya sidii maamulka hawada Soomaaliya dalkii 2016 Soomaaliya ee Soomaaliland iyo Soomaaliya magaalada Nairobi looga soo rari lahaa loona keeli lahaa magaalada Muqdisho ee xamar 28 March 2017 waxa suura gashay in xamar madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed in farmaajo Maxamed Cabdullaahi farmaajo uu furay xafiis loogu yeeray in laga hagi doono in hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland dowladeenu wax talaabo kama qaadin in wax negotiation kala ma yeelan qaramada midoobay hay'adda u qaabilsan ee kaawo wax falcelin la ma yeelan inaynu qarankeena difaacino eedaha aanu soo jeedinay been bay ku tilmaameen in badan bay ku celceliyeen waxba kama jiraan waa been in badan bay ku celceliyeen bal maanta maxay ku hadli doonaan iyadoo la joogo ayaa xafiiskii Nairobi si toosa wuxuu u yiri shalay toole waxaanu ku wareejinay maamulka hawada xamar iyo Muqdisho isagoo hadalkiisa si wata xogaya duulista iyo hawada sare ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa dardaaran waxa uu soo jeediyay shacabka kala duwan ee dalka Soomaaliland waxaana hadaladiisii ka mid ahaa halkan hal kelmad uma ugu soo jeedinayaa shacabka reer Soomaaliland gudaha iyo dibadda dowladdu way ka gaabsatay inay qarannimadii difaacdo idinka idin taalaay qarannimadiina difaacda arrintan waxaan oran lahaa shacabka reer Soomaaliland ee ku nool magaalooyinka Buurama ku nool Hargeysa ku nool Burco ku nool Berbera ku nool Ceerigaabo ku nool Laascanood war mudaharaad salmiye aan kaga jawaabno oo in qarannimadeena la afduubo oo wixii aynu soo halganay aynu mudaharaad salmiye arrinta ka muujino aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullah hadalkani ka yimid xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu imanayaa kadib markii habeenkii xalay ahaa dowladda Soomaaliya ay ka dhawaajisay inay la wareegtay isla markaasina si rasmi ah ula wareegtay maamulka hawada sare ee dalka Soomaaliland habeenkii xalay ahaa waa Khadir Ismaaciil Maxamed Khadir Dhamba iyo Waliba Cabdirashiid Faahiye muqbahiya caalamiga badcast 140 TV magaalada Hargeysa